daw yar ku soo dhawaada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusub taa subscribe saar gombeelka furo oo daa warkii ugu dambeeyay Khadiijad Diiriye oo gaashaanka u doorortay in garoonka stadium Muqdisho ee dhismaha ku socda halkaas 500 oo askari lagu karantiilo si kastaba ha ahaatee Khadiijad Diiriye ayaa macquul ah inay ka soo horjeesato amarka ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre iyo maamulka gudoomiyaha isla markaasina wareysi ICC daacadaha magaalada Muqdisho ayay sheegtay aqbali maayo in garoonka oo dhismo ka socdo karantiil loogu keeno dad cudurka caabuqa lagu shikisan yahay oo Itoobiya, Masar iyo Sacuudiga laga keenay. Si kastaba ha khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan wasiir Khadiija iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre maadaama arrintaasi filla Soomaaliya ay ka warhayso. Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha isboortiga xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa si weyn ugu soo horjeesatay go'aan xukuumadda Soomaaliya ay ku doonaysay in ay garoonka Muqdisho Stadium ay noqoto goob lagu karantiilo dadka lagu shakisan yahay cudurka caabuqa 19 isla markaasina dalka dibaddiisa laga keenay oo halkaasi oo howl adag ka socoto gabi ahaanba laysugu geeyo. Waxa ay sheegtay marwada in garoonka Muqdisho Stadium oo ku socda dayactir xooggan isla markaasina uu marayo meel gabagaba ah si loo dhammaystirana aysan macquul ahayn in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay keento dad loogu shakisan yahay cudurka caabuqa 19 halkaasina xere ay u noqoto meel cudurka lagu hayo maadaama howshiisa ay gabagaba marayso. Maxaa laga yeelayaa shaqaalaha ka badan 100 askari iyo dadka ka shaqeynaya halkaasi intay aadayaan? Waxa ay sidoo kale sheegtay in garoonka ayay ka howlgalaan ciidamo in ka badan 100 askari iyo shaqaale isugu jira Soomaaliya janib oo ku howlan dhismaha garoonka caalamiga ah iyo hagaajinta ammaankiisa ayay warbixin ku sheegtay. Waxa ay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin tallaabada xukuumadda ee ah in goobtaasi noqoto bar karantiila isla markaasina cudurka lagu karantiilo maadaama xukuumadda ay kasoo horjeesatay. Waxaa macquul ah in amar culus la dul dhigo isla markaasina ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ama xilka uu ka qaado ama amarkiisa uu hoggaansanaato. Taasi ayaa laga yaabaa in ciidamadaasi uu amray in xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu ka dambeeyin halkaasi lagu karantiilo maadaama askarta la keenayo ay dhan yihiin 500 oo askari meelna sidaa u weyn loo haynin laakiin garoonka caalamiga ah ee Muqdisho uu yahay mid aad u weyn. Hadalka wasiir Khadiija ayaa yimid kadib markii agaasimaha wakaaladda dhismaha qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday ciidanka asluubta iyo gobolka Banaadir ay shalay shaaciyeen in goobtaasi ay noqon doonto koob karantiila isla markaasina lagu hay doono ciidamada dibadda laga keenayo. Dowladda waxa ay sheegtay in garoonka lagu karantiili doono ku dhawaad 500 oo ruux oo ciidamo u badan kuwaasi oo laga soo celinayo dalka Jabuuti, Masar iyo Suudaan. Sacuudiga ayaa layiri isla markaasina tababar xooggan halkaas kusoo qaadanayay. Si kastaba ha ahaatee, dowladahaasi marka ay soo celiyaan ciidamadaasi tababarka u aaday wadamadaasi ayaa la doonayaa in halkaasi karantiil ahaan loogu hayo maadaama arrintaasi ay noqotay mid aad u fara badan oo meel isbitaalka Martini uusan daaqin 500 oo karantiila. Si kastaba ha ahaatee, Khadiijad Diiriye ayaa gaashaanka u doorortay arrintaasi isla markaasina sheegtay inaan la aqbali karin meel dib u dhis xooggan ka socdo ama gabagaba ah garoonka caalamiga Stadium Muqdisho in maanta laga dhigo xarun karantiil ah ee cudurka guud maadaama iminka dad ka badan 100 qofood ay ku sugan yihiin 500 haddii loo keenana garoonka noqon doono mid uu noqdo ama isku bedelo xarun caafimaad ee karantiil. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday raggii ka dambeeyay dilkii Shaafici Xaaji Diiriye ee lagu dilay dhuusamareed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay xukun kala duwan ku riday laba askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda oo dhowaan magaalada dhuusamareed ku dilay nin dhalinyaro ah oo aada looga yaqaan magaaladaas isla markaasina halkaasi ay ku dileen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Maxamed Cabdi Nuur Geedi, madax yareey oo lagu helay inuu si bareer ahi u dilay marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. Waxaa sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida 5 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumka Shaafici. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaanshaamo sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ku dhawaaqay xukunka ayaa sheegay in racfaan ka qaadan karaan xukunka ku dhacay labadan askari isla markaasina arrintooda dib loo dhigi karo laakiin haddii aysan qaadanin racfaan waa uu dhacay xukunka. Dhinaca kale, dowlad xayirtay shacabkeeda u adeegsanaysa robot casri ah isla markaasina si la yaab leh robotkaasi dadka u istaajinaya. Inta badan wadamada caalamka ayaa xayiraad kusoo rogay shacabka ku nool magaalooyinkooda si looga hortago inuu faafo cudurka caabuqa oo nolosha dad badan galaabtay cudurkani sida weyn dunida ugu faafay ee caabuqa 19. Dowladda xayiraadda shacabkooda kusoo rogtay ayaa adeegsanaysa xeelado kala duwan si ay u dhaqangeliyaan xayiraadda loogu qasbay dadka in ay joogaan guryahooda muddo xayiraadaasi ku kooban. Booliska dalka Tunisia ayaa loo sameeyey robot casri ah oo ka caawinaya xayiraadda shacabka dalkaasi lagu soo rogay.
waxaana robotyadan lagu soo fasaxay wadooyinka magaalooyinka waaweyn sida caasimadda ayaa yiri. Robotyadani ayaa loogu talagalay in lagu hubiyo in muwaadiniinta u hoggaansanay u hoggaansan yihiin shuruudaha xayiraadda bulshada ee loogu hortagayo cudurka caabuqa 19. waxaana robotyadani laga hogaamiyaa xarunta booliiska iyadoo ay jiraan saraakiil si gaar ah ugu xilsaaran arrintaas ugu tababaran. Waxaa aad ugu yar dadka shacabka ahi ee lugeynaya wadooyinka magaalooyinka waaweyn. waxaana robotyadani magaalada lagu fasaxay u dhowaan u dhowaanayaan qofka ay arkaan isaga oo magaalada dhex socda iyagoona su'aalo adag weydiinaya. Robotyadani ayaa dadka weydiinaya sababta ay guryahooda ugu soo baxeen una jabiyeen amarka xayiraadda. waxa ayna robotyadani dadka ay qabtaan sidoo kale weydiinayaan in ay tusaan warqadda fasaxa iyo kaararka aqoonsiga. waxaana dugumintigaasi haddii uu sharci yahay laga arki karaa xarunta booliiska ee laga hogaamiyo robotka, maadaama robotka uu kaamirooyin waaweyn afka ku wato. dalka Tunisia ayaa laga helay in ka badan 400 oo kiis oo cudurka caabuqa 19, waxaana la xoojiyey ama la xaqiijiyey in gudaha dalka Tunisia cudurka caabuqa 19 ugu geeriyoodeen dad gaaraya 14 qofood, ayaa la yiri. si kastaba ha ahaatee, waa horumar ay gaareen dalalka caalamka islamarkaasina dadkooda xayiraadda saaray qofkii soo jibiyana robotyadaasi ay soo qabanayaan. dhinaca kale, xildhibaane iyo wasiiro baax nabadeed ka soo saaray dagaalkii duleedkii magaalada Kismaayo islamarkaasina lagu hoobtay. xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. kulan oo uu gogoshiisu dhigay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, isla markaana ay ka qayb galeen odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad kasoo jeeda Jubbaland, ayaa waxaa loogu arrinsaday sidii loo qaboojin lahaa dagaal beeleedyadii weli ka socda duleedka magaaladaas, isla markaasina dadka si weyn shacabka halkaasi loogu laayay. xildhibaan Sakiriye Xaaji Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina kulankan ka hadlay, ayaa sheegay in dadka deegaanadaasi aysan xamili karin dagaal, loona baahan yahay in wax waliba lagu dhameeyo wadahadal degan. sidoo kale wuxuu intaasi ku daray wixii dhib ahay ee dhacay in dib la isaga imaan doono lagana xalin doono arrintaasina la gali doono. dhankiisa wasiirka Omar, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka oo madasha ka hadlay, ayaa ka dalbaday beelaha dirirta lama diriray inay dagaalka ku joojiyaan shuruud la'aan si loogu baaqsado inuu dhiig kala daato, isla markaasina la badbaadiyo inta dhimatay inta hadda harsan. ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray dad uu sheegay inay buunbuuninayaan colaadaasi, isagoo ugu baaqay in aysan marin habaabin dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dagaalamaya. si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kalesna baaq kasoo diray maalin dhaweed, sheegayna in halkaasi shuruud la'aan lagu joojiyo dagaalka maadaama maalintaasi ay dhimatay in ka badan 20 ruux, halkaasina xasuuq ba'an oo ka dhacay maadaama isku celcelis halkaasi 10 qofood ay ku dhamaadeen. sidoo kale waxaa la sheegay in gudaha Kismaayo lagu dilay wiil yar oo 12 jir ah iyo hooyo xaamilo ah ayaa la soo tabiyey. si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan iyo wasiiradan ayaa baaq u diray dagaaladaasi duleedka magaalada Kismaayo, isla markaasina dalbaday in si dib la'aana lagu joojiyo dagaalkaasi maadaama dad badan halkaasi